xabada aad ridaysiin waxa ay ku fiican tahay wixii loogu talagalay oo ahay cadawga ummada Soomaaliyeed ee aan maalmo ama bilo ka hor aan ka bixinay gobolada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay dawladda Hirshabeelle iyo meelo kale oo muhiim ah waxaan halkan baaq uga direynaa anagoo dhan in ummada dagaalkaas wada ee xabada ridaysa in ay joojiyaan dagaalkaas isla markaasna salaadiinta ugaasiyada imaanada iyo intii wax garata in ay halkaas ku baxaan dagaalkaasna la joojiyo dagaalkaasi wax uu yahay ilaa iyo hadda qof yaqaana male dad shacab ah oo masaakiina oo darad isku meel ka soo jeeday oo darad cadaw isla bixinayay dhulka aad gasheen iyo inta dad idin kaaga dhimata waad ogtihiin indhahana ma la idiin qalbadana ma la idiin ilaahayna ma ogola ummadiisa in la dulmiyo oo dad la dilo ama dad islaam ah in la dilo diinta islaamkuna waa diiday ilaahayna raalli kama aha waana laga hadlay aayado qur'aan oo badanaa kasoo degay waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan dadka ku dagaalamaya dawladda Hirshabeelle qaas ahaan gobolka Shabeelada dhexe iyo Hiiraan in ay joojiyaan dagaalkaas wax faa'iidood ka helaysiin male hal jaho ayaa noo furan culimaduna noo sheegtay in mataqaanaa aan janno ku gelayno ajirna aan ku gelayno waa cadawga ummadda Soomaaliyeed oo ah qawaarijta ama ashabaabka sidaa daraaddeed mar labaad waxaan ku celinayaa in la joojiyo dagaalkaas salaadiinta iyo dhammaan inta wax garatana inay halkaas ku baxaan waxaadna ogaatiin mararka qaarkood dowladdii shabaab bixisay ciidamadeedu waa joogaan dagaal ay kula jiraan ashabaab hanagu qasbina inaan inta dib u soo noqonno qaybo ka mid a ciidamada dhammaantiin hubka laydinka dhigo dowladdii ashabaab bixisay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed weli waa taagan yihiin waana joogaan digniinaa laydin siinayaa haddaad jooji weysayn dagaalkaas waxay suuragal tahay in ciidamada qaybo ka mid ah ama xamar laga diro ama meelo kale laga diro dhammaantiin hubka laydinka dhigo aad iyo aad aad u mahadsantihiin.